dibadaha marka la joogo iyo halka marka la joogo xaqiiqda dhabta inaan wax qarshe ma jecli. idaacadda aan la dhegaysan ama tv-ga aan la dhegaysan 95% aan dadku dhegaysan waa tv-ga qaranka, idaacadda dadku ma dhegaystaan. maxaa yeelay in yaroo kooban oo markaas xukuumaddu ay rabtay in la sheegay soo daayan keliya, wax kaleeta kama hadla. dalka meeshuu ka soo kacay iyo xaqiiqdiisa inay soo daayaan baaqi, wax kale xataa iska daa. idaacaddii reer muqdisho oo la rabay saxaafad ahaan jiilkan dhalinyarada oo aan aqoonta u lahayn soomaaliya meeshay soo martay iyo taarikhday soo martay iyo wixii abwaan soo maray iyo meheerkay soo martay, xataa reer muqdisho ma sii daaya, xataa saa uma soo daayaan. dadka waxay meesha keliya oo idaacadda reer muqdisho lagu barbaaro oo lagu tusaale qaatay ahay. maantay laba nin oo mucaarada, qof mucaarada iyo qof maaragtay mu-ayida, ma awooda reer muqdisho inta isa soo horfariisiya inay yidhahdaan bal kaalay halkan ka hadla maanta dooda.